madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali xeyre madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada soomaaliya madaxweyne kuxigeenka galmudug gudoomka baarlamaanka galmudug wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada marti sharafta mas-uuliyiinta inta isugu timid asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii caawa sida ay sheegeen madaxweyneyaalka iga horreeyey waa habeen taariikhi ah oo mudan in la shasheego mar kasta sidaas ay tahay waxaan idhaahnaa annaga riwanka wali erreyn kooyey kulan adalaas kulankana khayr adalee xisaabta ku darsada barta isu imaaday haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya waa la isu imaana haddii la isu yimaadana ibaatinkaas khayr buu dhalaa imaatinkii ha la isu imaadani inta la isugu yimid qeybkii ay dhashay yaan caawa u fadhinaa waxaa sharaf ah in madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa aan shirkii intaan ku qabannay dacwadii aanu gudbinay codsigii inay nagala soo qayb galaan ay nagala soo qayb galeen ay ajiibeen in uu ku dhammaado si midnimo ah wada shaqayn ah walaalnimo ah soomaalinimo leh isutanaasil leh saa ogtihiin maanta marxaladda ay soomaaliya marayso waxay u baahan tahay waa xilli kala guur ah waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii soomaaliyeed ugu yaraan cimiladii ay isbedeshay oo hadda ay dayr tahay ay fatahaada socdaan mooyaal fatahayaan oo shacab soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray ee soomaali ay soo martay maanta waxay u baahan tahay oo loola bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado dalka iyo dadkana loo tuuro si soomaalinimo ah oo walaalnimo ah islaanimo ahna la isu raaco madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan waxay u baahan tahay in arrimaha soomaaliya isku fikir laga noqdo siyaasad ha noqoto dhaqaala ha noqoto doorasho ha noqoto horumarinta umadda ha noqoto soomaaliya maanta waxay rabtaa midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir iyo isu samray u baahan tahay haddii marka intaas la sameeyo daruufahan hor yaallo dhan waa laga gudbaaya talada soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay inay meesha ay maanta joogto kasii gudbiyaan waxaan rabnaa go-aanka fiican iyo fikirkan aan samaynay oo soo baxay shirka intaanada hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahay iyo inta naga dambayso nala qaadan doonto inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan soomaali jid fiican aan u sahmin saa ogtihiin dadka soomaaliyeed baqdintaa iska badan horey baan u sheegay shakigaa iska badan waa istuhmaan laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah ilaahay nooma keena aysan dhici doonin sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go-aanka siyaasiga ah oo ay qaateen oo ah in dadka soomaaliyeed la isku wado oo annagana aan kow ka nahay ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan intuu fadhin waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay waxaa maanta hartay qorbuusumareed iyo galmudug ku hartay
dawladda Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan maantay hartay waa maqlaysan Saciid. Saciid suu sheegay si fiican baa u fahantay maanta wada shaqeyn fiican baa jirto dawladda Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah si fiican bay wada shaqeeyaan dawladda Soomaaliya dawladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dawladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda guddoomkooda iyo guddoomka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo madax ah ayadan inaan fikirkaas wada qaadano wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladan hadda lagu jiro looga gudbilaha sida uu sheegay Saciid waa runtiisa aniga naftarkeeda dhowr jeer baa xildhibaan soo noqday ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya marxalado kala duwan xildhibaan wasiir intaba waa soo ahay markuu waqtiga dhammaaday walwalka ugu badan oo dhammaanaya waxaa waaye maxaa la noqon doonaa xilkan ilaahay baa bixiyo wax la noqonayo male adinkaa dalka madax u ah xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah adinkaan idin naqaanaa adinkaa shaqo fiican soo qabtay waan idin kala shaqayn doonaa mise walwal jini darajada ilaahay baa bixiyo annagana dadki saaxiibadiina ahaa oo kulligiina ahaa oo ila soo shaqaynaya aniga hal sanaa xildhibaanimii wasiirnimo mawda xildhibaanimii wasiir baan ahaa waa dareemi karaa marka dadka soomaaliyeed oo dhan inaan siyaasi laga wada dhigi karin ninka maanta xildhibaankiisa oo wasiirka iska bax ma sahlan maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo siyaasadii horay ugu jiray madaxweynaha soomaaliya hore u sheegay wuxuu yiri dhibaatadan haysata siyaasiyiinta soomaaliya oo badatay wey kun wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo wasiir kale wasiir sii rabo marka waxaan rajaynaynaa insha allahu isfahankan fiican iyo go-aankan midnimada leh oo galmudug ka soo baxay inuu noqdo mid soomaaliya oo dhan ay isduraacdo oo laysla warqaato midka dambe shirka dambena uu noqdo kii lagu gabagabayn lahaa oo dadka dhanna ay ku midoobi lahayn insha allahu waxaan rabaa si goona inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya hogaaminta fiican iyo bisaylka iyo sida uu tanaasulka iyo iskuwarka ah iyo dulqaadka uu sameeyey madaxweynaha aad ugu mahadsan yahay sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda goboleedka galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer galmudug oo iyagana sidaasoo kale annaga berdibaa 15 maalin wax aan dareennay ma jirto oo waxaan inta lagu sheegi karaan ahayn wax kale oon dareennay ma wax kale oon uga maqlaan jiri waxaan inta lagu sheegi karin bas aan dareennay oo aan ayada waa laga soo talaabsay dada samarka dabarka soo dabarka aad iyo aad unaasintii duuli sharaf aan idin rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu